وطاي داور يا البرنامج كأنه واحد من مركو هركو بلابي دولنا حالدا ودكا مريكن كا إيو قودهان عالم كو سيديوي نغن دونتا سياسة دا عصوبة ولسو بحي ترام ويرر كيل وقع في سوريا وسؤال بدن كا كياني أمنيق قودة الدنيا سببتا عرنتا سؤالها اللي سيقوي دينا يا محاي تاي محاسي لغفلان كرا قاب كو نغميو ترام إيكوه جهن استعمال كا أود عرس arima ay aanu barnaamijka ku eegi doonaa sidaan horeydii kugu sheegay waxa barnaamijka marti uu waa igala qayb galaya engineer ahmed warsame abtidoon oo jooga shifil wadankan britain ee engineer warsame soo dhaw markale waadhaahay in siyaasadaha Trump ay horseedaan dagaal ba'an oo adduunka ka dhaca oo lagu hoobto maxay tahay walwalka maxaa keenay ee Abdulqadir Nadara markii ugu horeysay ta aad iyo aad badan baasanta waan ku mahadcelinaya ee adiga iyo tiimkaaga waad salaamaya ee hadda su'aashaad u soo noqoto horta markii ugu horeysay ee waxa ka muuqata siyaasada ee White House ka aqalka aad ee Mareykanka laga taliyo isbeddel ballaaran ayaa ka muuqda isbeddelkaas waxa keenay waxa jira baryahanba Hilton siyaasadeed oo kooxda ku hareereysan Trump dhexdiisa ka qarxay baa jiray Hiltonka waxa isku haystay dhinac ninka xagga istaraatiijiyada madaxda ugu ah la yiraahdo Steve Bannon oo ah aba lagu tilmaamay inuu yahay aqligii iyo fikraddii ka dambeysay in Donald Trump la doorto oo madaxweyne noqdo ninka wuxuu siyaasadiisu waxay ku wajahneyd siyaasadii ahayd America First in aan Mareykanku uu dunida ka sii jeesto una jeesto arrimihiisa gudaha si wax looga qabto arrimaha immigrationka arrimihii derbiga laga dhisi lahaa ee dhinaca iyo Mexico haddii aha le arrimaha islaamka laga mamnuucayo waddanka ama la xakamaynayo arrimaha in lagu mashquulo America dib u dhis lagu sameeyo infrastructureka dib loo soo celiyo horta Donald Trump siyaasadda uu ku yimid ragga maaragtay beeraleyda u badan ee cadaanka ah ay ku doorteen waa siyaasad oo Bannon ka dambeeyey haddaba waxaa jira koox kale oo horseed u yahay dhig wiilka oo u yahay sodoga ee la yidhaahdo Kushner Jared Kushner oo isagu siyaasadta ka duwan aaminsan sida la socotana faamiliga Trump iyo faamiliga Kushner oo laba faamiliyo aad iyo aad caan uga ah New York iyo New Jersey waxay ahaan jireen weligood dad ku xiran demokraatka oo fikirkan xag jirka ah dad ay isla uga dhaadhacsantaa maahayn nadaaro waxaa dhacday marka in ay dagaal xun meesha ka dhacay in mataqaanaa ugu dambeyntii uu Jared Kushner ku guuleystay kana dhaadhiciyo odaga sodogiisa in aan adduunka dhabarka loo jeedin in xataa siyaasadahan cakiran ee arrimaha gudaha ee dhaqaaqi kari waayey dhinacna mataqaanaa Congress oo ka haysta madaxweynihii dhinac ay mataqaana ay ka haystaan mataqaana waxyaabihii uu rabay inuu meel mariyo socon kari waayey xaq sharci aawadeed in ay arrimahaas oo dhan lagu xalin doono iyo weliba doorashadiisa oo lagu eedeynayo in Ruushka lagu kulahaa in waxaas oo dhan lagu xalin karo haddii indhaha caalamka lagu jeediyo internationalka horta siyaasadda isbeddelka ah ee 180 degree oo wareegay Donald Trump horta halkaasay ka timid haddaan usoo noqdo arrintan Syria ka dhacday wiiga hore waa taa wax yar sheegnay waati dagaalka lagu qaaday magaalo Idlib agteeda ah tuulo yar oo Sheikhoun la yiraahdo qaar Sheikhoun la yiraahda in lagu weeraray hubka wax gumaada ah kimikada Donald Trump asaga oo wax ka fakarin asaga oo eegin horta bal weerarkaano in sida uu ku dhacay baaritaan samaynin waxaa dhacday in uu lixda gataal isla habeenadiiba oo cadada u gasho mataqaana meel military diyaaradahu ay ka duulaan ciidamada Siriyaanka arrintaas aad iyo aad bay ugu caroodeen Ruushku Ruushka oo meesha joogay Trumpna sidii sab siyaasadiisu waxay ahayd siyaasad qabow inuu Ruushka kula dhaqmo habeenkii uu hadlay Trump oo amriyay waxaan eeda oo dhan wuxuu dusha ka saaray Obama oo yiri maanta waxaanu ma dhaceen midda kale Trump ma u muuqato gubaadka aad iyo aadka u ba'an ee ka socda Ciraaq waxa uu u muuqatay tan mataqaana lagu weeraray iyadoona la baarna uu weerarka ku qaaday su'aalaha hadda meesha yaalla waxay tahay
محاك اللي فترة عملوا سلا بقصها ومرتغانا وماشا وويرانا محاسا كأي ماكا روشكا نرادو سلا لسو عنبا روشكا إيو إيران حلوفة إليه إيو وليبا شاعدا مرتغانا غير لبنان وماشا كنت قال الله يارو عيدا ما حوك فربطان باكا تيوغا وليبا إيران عيدا ما أدو عدك با ماشا كتشوغا ماشا حدو دقالكو سيب بالله ارتنا وحا إمارية سيسكو نعبا إمارية هدبا دونالد ترامب محاك اللي في إنو أساقو هدلا هل كان قتاله كبلا وليبا واسوكا نافع قرون كيلا ويري إسلام مالتي با ديارنا كاكاعي وحي رير قلبات كشاكتين عمام رايكو كشاكي إنو لباتن ديارنا و ديارنا ميقا وميش كبابي فوش كوحو شاكي إنو ديارنا ماي كاسا لبابين لح ديارنا و ميك 23 أو ميش لغو برغريني ايا بابا ايبالين قروك ولي واشغين ايا ماشي ولد ورمات بالغة سمين ايا ملكا واح معنى سوما اي كورنين انا هين ان او صحافة دي كسو تشيديو عرميه قدها مريكا كنا عي او رسو تشيديو دينا عان ايو متغانا سيريا ايو ولي بغدك كوريا او نوي ماان دونو ندارا وحطاي ملكا سيريا وير كيدي وحوك عريسي هوشكا إيران أو حلفلها بشار الأسد وعيكو هنشبين هشيسكي روشكو كو هنشبين هشيسكي هولا اود حيوي مريكن كي روشكا سوريا دوشي دا إن او كبحي مركا هشيسكا محوية هاي محاسة كبا لنكرا كبحدة او روشكا شابين او كبحي قلت هشيسكا وحا لوقلي مادام ديارضها قلبيت كلفتو دا يماشا كاهو القليان وحا حسوسنا sanadii hore inay isku dhaceen wadanka turkiga iyo wadanka ruushka wadanka turkigu waa wadan ciidamada NATO kamida een diyaaradaha dagaalka iyo waxa isku dhacay diyaaradaha ruushka waa tii laba diyaarada ruushka lagu soo riday waaga wixii ka dambeeyay waxa la sameeyay qad ee lagu wada hadlo een oo aan diyaaradaha cadaw la isaga dhigin oo aan isku dhac uusan ka imaanin een coordination fiican la sameeyo xiriir la sameeyo inta marba hawada ku jirta meesha ay kaga jirto hawlgalka socda واسنافس النوع هاسا اياه جري ان وحا كلو جرتا هبين كدود مركو ماشا قنطال لدى لدى حي ان قنطال لدى لحظة حبار وشاق ساهر وصو شاقي ان ان كسو يسا نامج فرم بدن جيسد ان ان بور كان اللي صو صوري ان وحا جرتي ان وكوش كهرم وقو شاقي عندما دوين الترام او نيه جري سرطة والا قريا حديما وكوش كهرم وشاقي ده وحا وحا لو سي ديار قروبين نقدين ملكا ايضا لفتدون هلكا معنا كران ايمانين روشكو أردا وكا عراضي وحونا كنت المامي وحونا كنت المامي روشكو إنا يتاين declaration of war معنا إن لم دقال قوي إعلامي روشكا وحونا ماشا روشكو وحونا مسيها إنو سيريا أساقو حقو ليه هاي ما داما أي دولة دا سيريا أساقو كسا عسو تم ماشا سلنقنا أو كوليه هاي نورت الله وحا جرى روشكو أو قادي هادا يوليبا إعرام كو إن إذا مدى إلكا سيريا الدفاع عن عرك اللحوجيو ماشو لبا وحوصو دير ماشو براكيب دقالو عصب او ايقونا حمبارسان ان قطالدان ان روشكو وليه نوع او روشكو وليه قطالدي ماشو لانده او كلا وصو هدو ماشو صو ديقاي ان وحا كانو روشكو او سميه انو سيدة ادما هوادي هشيسكينا كان بحي هوادا ان سيريا او نمنا او الهالين دونو ان ارنتان او كحي قابا دقال ارنتاس هل استعداد عيه لها ده هاي لكن سؤالش اللي بعد عيدنا اللي سويت ديه مدى الوحيد تاي وانت وحان دونا ترام نب مكيهين ما سواهون عيار او دونا ايو انو مارتاي كتشا وريريو عرطينا سياسة دين دل كيسا قدهيسا ايو يورو تقالبين وحا كانوا تشكتا وانا كان انجريس كان تشوقنا وسير كان غيبها دو شالا او اسنين ايو تقل ها موسكو مرايكا كان الله سوا ايا الله سوا هدو يريها تقل باشا een arintaas hatta wadanka gudihiisa ayay saameyn ku yeelatay ingiriiska inuu ma taqaan oo isan ahayn wadan siyaasadda arrimaha dibadda u xoran ruushka arintaa wuxuu ku tilmaamay ingiriisku inuusan ahayn wadan muhiimka ah meesha maadaama uu maraykankii iyo la leeyahay adigu ama tag ama ha tagin macnaha go-aankiiba uusan isagu lahayn marka halkaasa siyaasad daciifa ayaa ingiriiska kasoo gaartay oo aan loo baahnayn maanta waxaa ka socda shir ee wadanka talyaaniga oo wadamada la yidhaahdo G7 toddobaad dal ee adduunka waaweyn ay ku kulmayaan shirkaas waxaa la doonayaa oo ingiriisku ku dagaalamay in laga soo saaro cambaarayn loo jeedinayo
سيريا يا روشك وكو إن هدنا لغسو سارو وآن أبك وحونا قبطين لبضا بلغو ساريو أريد أسنادار وحن ربعينا داودياش لسو عدسيو إن ودامدا غير يورب قاسة إن شرملكا إيو فرانسيسكو أي ساسيفي على ريتا أقابا غالينا عيريكو أحايد أين تاغيهين ورسيد روشكو إيو إيراتو بأي شيغي يان أريد هلا باب أريد أوحال إن سلطان دياراده ما إسا قادن لكن واسون ما كماشا لقولد دقال الله يؤو متقام مغاسين أو جيرتي أو قلتها كون رحاي مركا تنبيقى إن اللبو دا ساري كرا أسد مدى اللبات أو سياسة دا قود كتر شو إسا وحيتا وار أسد هدين ماشا لغا سارو بشار الأسد هدين ماشا لغا سارو هوتا سيريا ما حي نقر إسا سيريا وحي نقر إسا ميل إد وحكا قواكا تآري جيرين أي أميسي دادك قام سيدا ودك الليبيا أو كلي أرين تاس وارين بغلين تير عيادو رالي لكن واحد درباكا توميا وإنجليزكا يا بورس تشانسون او كعريسن ان متغلغا جوجيه انو تغو روش نظارا واتاي أرينتا سوريا كدب دونالد ترام أمر أيو سيي مراكيبتي حنباري سيد ياردها يا قنطالها وحا أي كسي قلقوليان قاركودنا أي بطاقين جزيرة دا كوريا وقوريا كوريانا وحا أي واحد كومرتي هدي مريكن كوي اسكود دايو إن سوريا أو قلق أو قنطالو أو كسي ردو دول كيدا إن أي أود أولايدا هاي إن أي توس أورارتو إيادا بودها ودكا مريكن كا مركا أرنتان إركا أي إسكوسي شريريسا مريكا كرا شينها أيو لها اللي أولي يهي وقوي وكوريا وإن تلابو كاقادان هدي كلي وويريريا أرنتا كوريا محا كدلان كرا مدى سوريا وانا رقني ورطا وسؤال آدي آد مهم أرنتا كوريا روح الرناسي فعرفت أغا هذا اللو بس إنتا أرنتا كوريا قلي واحد جتا أرنبك كلي أو دونالد ترامب أو ميراها كلي دقالادو كالسعودان وكولا كعاي وحتى دونالد ترامب وحتى أغوتسي قاسة جيسك أفريكا وأغوتا أنت صوبان الغرد قال لهم يا الشباب إيو نمكا اللي غبوك حرام والغرد قال لهم إيو قلبات كأفريكا إيو حوتيينتا والغرد قال لهم إيو يمن إنت ما أغوت بحدسي دونالد ترامب نمكا هو قام ياشا عيدا مدى هو يرى أديكا قاك الجارية نمكا وين مدى حلقا قراحا ونمكا وين عن دب دمبي هذا الكدار أم غرور بابية تلابدا kale oo arinta arqalada ku ah uu sameeyay waxay tahay inuu macaawinooyinka uu bixin jiray uu jaro Donald Trump wax alla wixii macaawinada la bixin jiray oo hay'adaha caalamka oo si jiray USAID ka bixin jiray oo mataqa dhibaatooyinka dagaalada ay keenaan lagu daweyn lahaa dadka wax loogu qaban lahaa xagga caafimaadka xagga waxbarashada xagga shaqo abuurka waxa oo dhan inuu jaro taas dhibaatada ay keenay doontaa waxay tahay wadamadaas xaq jirka lala dagaalamayay in xaq jirku ay awood badan yeeshaan شعب كنا مركز دبعته الصامي سايحب تحك جدك أي حق يسا أي منطقة ما أي نفكة دونان تاس وامد سو أشياء دانو سو نقول نورد كوريا منطقة بيان ورطا عيدا ما عاد ياد وحوق بدن و عيدا كا بدعا مراكيب فرق بدنا و إلا صدح بقل او ديارات سنة أي ورطا ميشو نغاقاي مرايكا كا ودكا كوريا إلا شن يصدن كن او عيدا راكا جوغا عيدا كا عن كي يرين إنو كبدي يما هنين وحو جوغا جبان saldigey military oo weyn ma meesha ugu yaala ciidankan cusub ee meesha loo diray walwal badan bay muujisay een xukuumadda bayaan wadan la saarsan kara baa wiil yar oo dhalinyaro oo sadan iyo sadex jir ayaa ma taqaan ka dhaxlay meesha aabihi wiilkaas nin la qiyaasti kara ma aha waa nin daandaansi badan waa nin ilaa iyo asagu oo xukun ka yimid ilaa lix jeer oo nuclear ka tijaabo ayuu sameeyey madaxda sidaa la soconaba tijaabada nuclearka waa la joojiyay adduunka lama ogola sida loo ogolayn in hubka wax gubaada loo isticmaalo gantaaladan weliba kuwa ma taqaanaa injiinka leh gantaalada waa kala duwan qaar injiin loo iswada ayuu hadda tijaabiyaa gantaaladaas laftoodu waa la xadiday adduunka oo lama ogola in lasii hormariyo sababtoo ah waa gantaalo qaaradka gudbi kara waa gantaalo dagaal si sahla ku abuuri kara marka asagoo sidaas ciidan hal milyanna waa leeyahay wiilkan wadanka la yiraahdo North Korea hal milyan ciidan waa leeyahay waxa kaaga daran gantaaladiisa gaagaabani si toos ah ayay magaalada Seoul oo magaalo aad iyo aad u ballaaran ilaa malaayiin dad ku nool yihiin si toos ah ayuu maal qura u baabi'in karaya Japan buu gantaaladiisa la gaaraa marka waxaa la yaab leh in Donald Trump ku dhiirado inuu arrinta uu xisadda sii kiciyo
ciidamadan oo meesha u diray xisabdii way sii kicinayaan waxaana laga yaabaaba in tilaabo aan la filan karin ay ka timaado dhinaca North Korea marka ay arkaan waayo North Korea shaki horey qabtay oo ah dhoola tuska faraha badan Maraykanka iyo Jabaan iyo South Korea ay wada samaynayaan in uu yahay barnaamij la doonayo waddanka lagu qabsado dadaal South Korea dagaal baa ka dhacay hadda koor 1912-kii waa lagu dagaalamay waa la ismari kar waa Maraykanka Jabaan baa ka soo gaaray qaybta Northkana waa laga gooyay Jabaan Chinese-ka ka goostay waddanku China ayuu la leeyahay xuduud marka dhowr waddanba horta dagaal meesha dan uguma jirto waa kowo waddanka North Korea dan uguma jirto inkastoo ay waxba dhowraneyn oo cunaqabateen xun lagu hayo lagaba yaaba iyagu inay dagaalka xal u arkaan balse waddanka South Korea dagaal xal uguma jiro Jabaanna dagaal xal uguma jiro maadaama gantaaladii isu gaaraan maadaama uu damage badan geysan karayo Maraykankuna awood uma leh wax alla waxa uu ninkaan haysa hal mar inuu aamusiyo awoodda ma laha labana garanaya ninkaa meesha uu hubkiisu yaallo gantaaladiisu meesha yaalla xataa wuxuu leeyahay submarines ay gantaalada u ka rido ayuu leeyahay marka wuu ka awood badan yahay meeshu ma aha ciraaq iyo liibiya oo layska garaacaraya maaha meeshu way ka duwan tahay meeshaas dagaalka ka dhacaahuna damageka uu geysto waxa weeye ilaa ruushka ayuu soo gaaray ilaa yurub uu soo gaari doonaa haddaba waxaan hadda soo baxaya South Korea fikir bay soo jeedisa la yihahdo decapitation policy madax ka jar war ninkaa keligiis madaxa halaga jar maamulka hala bedelo fikir ahayay keeneen waayo ma dooneen meesha dagaal ka dhaco maanta waxaan maqlayay maran saxaafadda idaacadaha dhagaysanayay waddanka Jabaan laftiisa waxay soo jeediyeen inaanay raalli ka in dagaal ka dhaco waddanka China oo meesha xuduud la leh dhul ah dan weyna ku qaba waddankan ogna haddii meesha dagaal ka dhaco in deed loo soo qaxayo isaguna ma doonayo meesha in dagaal ka dhaco arrintuna arrin la saadaalin kara maa laakiin Donald Trump arrintaa cirka ayuu ku shareeray waan arki doonaa de meesha ay ku dhammaato waayo cabsi fara badan baa jeeta dadaala waa tahay waataan ogeyn Suuriya inay saaxiibo la tahay Ruushka iyo Iiraan oo ay difaacayaan haddii lasoo weeraro Kuuriyada Waqooyi iyadu iyay xiriir dhow la leedahay oo haddii Maraykan weeraro laga yaabaa in ay hiilo ka hesho horta waxaa qasaba China inaanay ka aamusi doonin waa qasab meeshaan hadda koorsaa ku sheegay waa lagu dagaalamay dhulka waa la kala qaybsaday shuuciyiintuna mar bay qaateen reer galbeedkuna mar bay qaateen balse waxaa jirta Chinese-ka laftiisa ma aha nin ay Kuuriyadu isku hadlayn karto oo wiilkan saddex jirka ee bayaan madaxda ka ah iyaga xataa iskuma hadlayn laakiin mid buu ogyahay waxa uu ogyahay damage-ka isaga soo gaara inuu Chinana gaarayo Chinese-ka iyo isagu aad bay isugu xiran yihiin inkastoo saxaafadda reer galbeedka ay leeyihiin ninkan in meesha laga qaado eeg horta qaladka ay mar walba sameeyaan reer galbeed haba u daraata Maraykanka wixii waxay u arkaan ninka meesha madaxa ka haddii laga qaado meesha barwaaqeya nabad baa ka imaanaysa taas laakiin weyn beenood Saddam Xuseen baa laga qaaday waa u jeedaa waxaa Ciraaq ka soo baxay waxaa laga qaaday Liibiya macbal Qadaafi waa u jeedaa waxaa meesha ka soo baxay waxaan rabaa hadda in xaafada nasa laga qaado waata meesha isku yaacsan tahay maxaa ka dhalan kara haddii kaba soo qaadba in ninkan la weeraro ninkan la qaato maxaa ka dhalan kara waddankan waddankan waa waddan runtii xagga bini aadamnimada aad u dib u dhacay laakiin military dhisan leh waa waddan runtii gaajo lagu tilmaamo waa waddan waxa ka imaan doona aan la garanaynin marka laba dhihi kara Chinese-ku u hagar baxaya balse Chinese-ku dartiisa ayuu ilaashanaya nadaar meesha midda kale siyaasadda noocana markaan ka hadlayno waxaa la rabaa in la eego waxa loo yaqaano cause and effect macnaha ujeedka meesha laga leeyahay iyo waxa kasoo bixi kara waxaa la rabaa inay kasoo baxaan iyo waxa kasoo bixi kara waa kala duwan yihiin mar walba wixii aad rabti kaagaba soo baxayaan marka arrintan waa arrin complicated ah balse maantay waxay u eg tahay adduunka oo dhanba in hogol colaadeed ay dul hoganayso taas oo aada u malayso Donald Trump oo layslahaa dagaalo iyo waxaa ma geli doono in uu yahay ninka seefta hor wada dadaara waa mahadsantahay Abtidoon daawadayaal qaybtaas intaa ayaynu ku joojinaynaa qaybaha dambe aynu kaga sheekayn doono siyaasadda waddankan Britain halka ay marayso iyo ka bixitaankii Yurub iyo wixii soo kordhay iyo gudaha waddankaba ayaa inoo soo socda balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadara xayeysiisa waa isku soo laabanaynaa diyaalaydmo bishaaro ku soo dhowaada
شركه ITS Pro كمبانيغان وحا لوغو تلقلي إني كفايدستان داتك كورنا غان ودن كان إنجريز كغارهان مغالة لندن كمبانيغان وحا او شقايا أفر إلا باتن ساعة تدبادة مالمود وحياباها او قبتو وحا كميدا إنو كوها غاچيو كمبيوتر كعمل لابتوب كمركا يعلا دي كوتي مادو وعسيو كلي او كو سمينا يا ويبسايد هدي آد وباهان تهي إن آد ويبسايد يالتو وحياباها كلي او سمينا يا وحا كميدا لوغو ديساينكا سيو كالي وحيابها او ايدين سمعين ايو وحا كميدا ميلكستو اعاد شوكتو مقالة لندن هدي كمبيوتر كاغو عيلا دكو تمادو وحي اوادو لايهين ان اي كاسو قادان او اي كوسو عليان اديغو شقادا دووطا اما حفيز كاغا فرليا انتبا هدبا لحرير مستر جافت ايو عبدالله سي اي كوغوفا فاهيان شقادا اي قبان ايان كمبانيغا ITS Pro damaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummada Soomaaliyeed halka waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo إنن حد وحي كبعدي أدنجه اللي كرتان إسلي 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيت كيسا وحن وخص بي إنن إسلي نماذنا وحوايا عطشة شديبة بضطي إيميل بلن بايمت داد بلن أيا عطشة ماشي ودنا غير ديراتي مال دير بدكتي بيرادين حد وحي وحي كبعدي أو حان وشيغيا إن أن لايجه اللي كرو إسلي حافظة 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيت كيسا هدبا دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقلين دادك حنوصان اي كردقن قود اهان جيسك افريكا غارهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لغود وين اي وحا او حرير للي يهي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غارهان ودن كا چرملكا استغو او سهل دونا هلست فيزيها بوكان كا وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا اي مغالة دا نيروبي سيو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كود ديارين ايان هدي اجوكتو قودها دالك سوماليا إني كاغا شقيان سيدي أي كوغو صوصاري لهايين في زوين آت كسو بوغطو حرون تيشا مغالة نيروبي إيد دالكا كينيا ومركلة إيو إسكول كي فيستا ترينين سلوشنس أو حرومع صوب إذن كاغا فوري قلبات كا مغالة لندن حافظ اللي رادو والسدن جاكشن وحاسيو كالي لوغو بشارين إيا تدكا سومالي دا يكونو المغالة لستر إني هلي دونان وحبرشادة إسكول كان عام بحي إيه فيستا ترينين سلوشنس ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan level 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee FISDA Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellington Junction daba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solution waa taa dawladayaal markale isku soo noqod wanaagsan waxaynu ku jirnaa qaybaha ugu dambeeyay barnaamijka bandhigga inagoo kaga hadli doona xaaladaha guud ee waddanka Britain iyo halka ay hawshu marayso sida la socotaan dhawaan Ingiriiska ama waddanka Britain waxa ay ku dhawaaqeen oo ay warqadihii u gudbiyeen midowga Yurub si ay u sheegaan inay doonayaan inay isaga baxaan ururkaas oo muddo ay ka mid ahaayeen haddaba imika ka bixidaas waxa ay keentay baala leeyahay dhibaato hor leh oo ku saabsan dhinaca xisbiga talada haya ee muxaafidka waddankan waxaana ay ku kala qaybsan yihiin qaabka looga baxayo midowga yurub iyadoo hogaamiyaasha xisbigu ay loolan xoogan ugu jiraan doorashooyinka soo socda ee waddanka Britain si ay markaa qolo walba ay doonayso inay iyadu kaga guulaysato haweeneyda iminka ra-iisul wasaaraha waddanka Theresa May ayaa iyana dadaal xoog leh ugu jirta sidii ay kalsoonida shacabkii u codeeyay in laga baxo yurub u kasban lahayd
iyadoo wada dalaalo badan oo ay safarro ugu kala baxayso meelo kala duwan oo dunida ah si sare loogu qaado lacagaha waddankan Britain ee hoos u dhacay uu ku yimid iyo dhaqaalaha iyo in la xoojiyo xiriirka Britain ay la leedahay dalalka dibadda si looga maarmo awoodda dhaqaale ee ay keeni jirtay Britain midowga Yurub ka mid ah heshiisa haddaba arrimaha ayaanu jecelnahay bal wixii ku soo kordhay inaynu ku faahfaahino barnaamijka sidaan horey idinkugu sheegay waxaa igala qaybgalaya axmed warsame abtidoon jeer abtidoon ingiriiska arrintiisii maxaa soo kordhay nadaaro aad iyo aad baad u mahadsan tahay horta ingiriiska sidaad hore u sheegtayba warqadihii waa ka geeyey wadahadalladiina bishan hadda ku jira 29-keeda ayaa waxaa u ballansan european unionka la horgeeyo 7-ka dalal la horgeeyay ayuu ballansan yihiin balse dood cusub iyo mataqaanaa istijiid fara badan ayaa wuxuu ka dhex abuurbay ingiriiska laftiisa ingiriiska waxaa jirta laba garab oo isku haysa qaabka uu ka bixitaanka ama dhiilka ugu dambeeya ee la heli kara uu noqonayo garab waa garab aad iyo aad xag jir u ah waa nimankii hadalka dhaadheeraa ee qaylada badnaa ee loo yaqaano presbyterianska waa nimanka boris johnson iyo uu kamid ahay michael gove iyo dadkaas waxay aaminsan yihiinba bilaa heshiis in lagaga baxo yurub oo layska tago heshiis ma dallaynayaan wiikii lasoo dhaafay hadda waxaa philips herman uu sheegay ninka xogayaha maaliyadda ah wuxuu sheegay inaan waa ka warqabnaa ayuu yidhi sidoo hadalka u dhigaasa waa ka warqabnaa buu yidhi in ay jiraan kooxo raba inay carqaladeeyaan qaabka wadahadallada ka bixitaanka yurub ay u socdaan rabana inay breshar xoog la saaraan theresa may prime ministerka cariiri geliyaan raba inaan heshiisba la gaarin ayagoo marba la imaanaya farsamo cusub waa la socdaa buu yidhi balse waxaa jiroo kale iyaguna garab gale oo isaguna xag jir ah oo raba ilaa in dhiil la gaaro oo aan beesha laysaga bixin waxaa kaloo jira breshar ka imaanaya beesha beec mushtarka dhaqaalaha ninka bankiga madaxda ka ah ingiriiska bank of england wuxuu soo saaray warcad ayuu soo saaray oo uu leeyahay waa in waxaa loo yaqaano contingency plan ama plan bgii waddankan si aysan dhaqaalihiisa iyo nidaamka maamulka aysan maarata u daciifin ama aysan ay sio dhaxaadiga ugu socdaan waa in shirkadaha waaweyn iyo waaxyaha kale ee xagga dhaqaalaha ay la yimaadaan contingency plankii qaabkii wax loo maarayn lahaa dadaana usan la socotaba waddanka ingiriisku services ayuu bixiyaa production fara badan ma lahaa oo u dhoofiyo sida waddanka jarmalka warbixinta hadda wiiga lasoo saaray waxay sheegaysaa waddanka jarmalka sanad walba ilaa 86 bilyan oo dollar inuu ingiriiska keeno oo lacag mataqaanaa uu kaga bedesho halka uu ingiriisku usan haafkeed xataa intaa ka helin jarmalka balse jarmalku ma intara saaraynaya dhaqaalaha faraha badan oo wuxuu u dhabar adeegayaa oo muhiimadda ugu weyn uu saarayaa in aysan yurub 27 dal aysan kala yaacin inay mataqaanaa ay hal siyaasad ku wajahaan ingiriiska marka ingiriisku wuxuu dareensan yahay hadda in isagu dhaqaalaha keliyu ka fakaraa wiiga horena arrintan waa ka hadal dhaqaale keliyu ka fakaraya laakiin yurub arrintaas waxaa uga muhiimsan wada jirka wada midowga yurub maadaama isku lacag yihiin intooda badan in ay hal meel u wada jeedaan muhiimadda ugu horta xaggaa weeye waxaa jirta haddaba dhowr arrimood oo kale hadda soo baxaya cusub oo ah horta kow horta haddaan yurub ka baxno ma ka maaranaa shaqaalihii yurub aan ka helayni ingiriisku kama maarmo 44% marka shaqa abuurkii la sameeyey hadda 5 sanood ugu dambeysay dadka buuxiyey dad yurub ka yimid ahaayeen waxa weeye xaggaa ingiriisku iskagama filla doodo fara badan arrinta labaad ee iyaduna aad iyo aad walwalka ingiriiska ugu qabo waxay tahay inuusan customadiisa customiska ingiriiska inuusan keligii maamuli karin customiska european unionka iyo waxba isla maamulaya nidaam coordinated ah oo isku xiran ayaa lagu maamulay ingiriisku taa inuunu keligii ismaamuli karin waa soo baxda oo ay qasab tahay xataa in laga dhigo private haddii yurub laga baxo waxaasoo dhan waxay culay saarayaan nolosha shaqsiga ingiriiska degan noloshiisa ayay culays fara badan saarayaan qodob kalea jira isaguna aan rabo inaan taabto ah dadkii reer yurub horta maxaa xaalkoodu sidee noqonaya horta iyagu jaaliskooda aad buu u fiican yahay runtii
وحنا في عمان يا وقت إنجليز كده كان رأيي يتكلم بعربو إنجليز كده قارس أو خالد المرك الله إيه قط الطبيعي لا تدل وكتجيو نبغى كان حكيت كده دوري إن ده مرك الله شيء يجربنا وحيسكو الله يا وحوي وقام وليسك وده بدي قام وليسك ليش كده يجري إنجليز خالد كور هرجوا أو أها وده بدي أسرع وده ما كفك ويا إنجليز كا ما أنتي وحوي وحلي رجلا فيليج بعدوك نخلي globalization باش غير هي وحوي interest of business لحظه يبطل على business لك على صناعنا يو أيام لقاش غير صناعة مالتا ما حلو فيسك السياسي كه تاس واحد كله تقول كيسا هذا ما كان لقاه اللي يعرف تاس سيريا يوروبيا يونيو كه هذا interest بدل ما هي يعني يبطل على روسكا أو أنا قاطين هراء أسرين واحد بدل ما يسكت صوبه إن هذا هذا السيريا كله نقدر interest فرب بدل ما هي عرفت بكو واحد أمال يسا isolation إن يقال يعني إنجليز كه يمريكا كله برضو ما دام أي هذا كور حتى وضبط غير يورب أي برشة فرمضان صارت قاسة الحق أمنك هنشبات فرمضان أسوة جيديين الحق الناتو هنشبات فرمضان أسوة جيديين شرمك واحدة شفتها تشيك بان روكين ومريك كوكين وليه هاي وحقها وينها بحساب مغلقي بالله دقلق ودك وليه هاي وينها مريك أسوة عليسان ما دام هو يدافعه مركا واحدة صنعوا اللي قدها ليه هاي وحاب موقتها إن أي سكوحة حراتها وأنا أقول لك أن أنا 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 تطبيقي الله بعتك هو كابي الهركينية والله فرسانية ومين الغيور يا ومين الغيور مين الغيور ها الهركينية والغدي بلطة مركة وربع هاي هل بالمركة اي كانت والغدة الانجليش بحتاج اليها هل بالكذب الا فرسانية سيغالي الله بعتك ما كانتي بيشا مارك سيغالي الله بعتك وحالله فرسانية بيشا ابريل وحال ايه يا حجراته يشروده يميشه كجرين ولغا وضح الله إياه وحال الرمائل لغا صوصاره فكر مدايسا وحال الرمائل لغا صوصاره استراتيجية دي استراتيجية هره اللي دجيها جبتا وهره اليوم كهو دجيه مرحا إيوغا وكلام دراي عاصمة ده تطبيع الله تكدل أرنتي اللي صور لفقوري أقول يا كسو الشقيه وده وبره وحا فكر كيسو إياه أي وطان أي ميشه اللي سوو كيريا waxaa laga soo saarayaa waxa nuxurka ugu muhiimsan ee ingiriiska lagu wajahayo dadaro ka bixista hadaad eegto Soomaalidu waxay tiraahdaa durba heesti hoos ma loo dhigay ee ingiriiska waxa ka muuqata ee tartiib tartiib aad u arkaysaa maalmaha ka dambeysa in aanu aad ugu faraxsanayn sida markii hore markii dhexitaanka go'aankeeda la gaaray loogu farxay in hadda aad loogu faraxsanayn baad arkaysaa sababtoo ah culaysku dhinaca yurub way isku sii durkayaan meesha uu asagu حسابني وصلها يورو كلا فرفر يورو من مدها شيء سلقل يورو وحي لطمت دربي آد وأنا بإنجليز كأنك تي وحي أنا أم لا يرى يارو أيسنا إيه مقطع إنجليز كأنا أقول سهل أنا دورنا يورو كبحر إن أردت أشتيت كده إلا طبقة سنة أسوأ صعدة أي صعود دوت نظارو أبا وما سنت أي أبتدون داودي الحنسو قرن جل جل ده برنامج كنا أنو ما تكو فاقدين أي دمان عالم كأي واحد يبها كسوله برامج كو حاجة قيب قلي انجينير احمد ورسامي عبتدون او اقوانيهان سوماليهد او فرانقايا ارمها عالم كا قودهان ايو سومالي دبا عبتدون اد بابو ما سنتاي اده بطن مدارا واتهاي برامج كو عمل فرسميني عبد الفتاح شروع عنيو نداران واني دلس وقتيني انتا عن مركب كل ما ينو ملك سواد شوكتان بحانو دي الله ناهي سيدا ايو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisharo kusoo dhawaada shirkadda ITS Pro kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxaa uu shaqeeyaa 4 ilaa 20 saac todobaadba maalmood
waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu ku hagaajiyo kombyuutarka ama laptopka marka ay cilladi ku timaado. Waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato. waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo designka. sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaado, waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya. intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kiiniya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kiiniya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12 Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. waxaa nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadiibaa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. hadda waxa iyo wixii ka bacdi a waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12 Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kiiniya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kiiniya. waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction. waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT, National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction. haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran Vista Training Solutions.